isbedeladu waa fiican tahay la isbedelayaaye waxa loo bedelayaa qofkana hawl bedelitaane mar hadduusan meeshii bedelin loo bedelay ruuxu oo wixii rog hore loo bedelay uu bedeli waayo bedel aan bedel ahaynin bay noo bedelaya bedel beena been lagu bedelay sii bedelitaanku run iskuma bedelayaana waa been bedeliddeede waa inuu dadweynuhu bedelo ood bedelantaane war bedela wixii idin bedelay waa bedelanteene bedel doon la soo wada bedelay oo bedel u taagan bedelkiina aan weli bedelin loo bedelay waagii bedelaadna naga doonayo waa bedelayaaleh iyagaaba lagu soo bedelay kay bedelayaane mar labaad in lagu sii bedelo soo bedelan maaha mar haddaa insaan laga bedelo loo bedelaynaynin ha ka sugin inuu idin bedelo ood bedelantaane isbedela dadkiinana bedela aad bedelantaane adna kaan bedelanow haddaad shay bedeli weysay waa lagaa bedelayaa kursigan aad bedelateene shaqhsi kaa bedelan waa inaan soo bedelannaa